ها waxay maanta ku afur laabi rabadan baa la jooga wax agaba uga baxay ma jirto haba yaraate ee garankaas iyo suraalkaas ay ka xiran yihiin iyo shaatigaas uu ka xiran wiilkaas dab xoogan oo qasaarahan tiyada geysta ayaa maanta waxa uu ka kacay guriyo ku yaalo degmada kaxda gaar ahaan waaxda leeliqato halkaas oo ay deganaan dad shacab ah dabka ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegay in markii hore oo ka bilowday koronto isla markaana uu ka bilowday mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada isla markaana in ka badan 5 guri uu ku faafay waxaana qaar ka mid ah dadka guryahaas lahay Irsaala TV u sheegeen inay ka baabadeen hanti aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dharkii ee markaasi caruurtooda iyo iyaga ay ku ciidi lahaayeen iyo sidoo kale raashinkii kala duwanaa oo ay bisha soo inta ka hartay ay ku afuri lahaayeen waxayna ka dalbadeen in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba ganacsada Soomaaliya in dadkaasi ay u soo gurmadaan koronto ka kacay yaa magaadir Alla waa dab koronto Muqdisho ka kacay yaa isla markii uu faafay dabka hansab gaas uma shidiil iyo wixii uu qabsaday oo guriga nan iyo koronto iyo fiilooyinka iyo wixii uu qabsaday saasi ku baabeen wixii muqaadir Alla Alla qornaa way baabi ilaahay way baabeen afar boos aa gubatay afar boos ha way maxaa ka jiray afar shan qol iyo muskul oo ay kan ugu dhigan shan qol iyo muskul oo ay kan kan waa u shidiin inta boos aa gubatay kaamiradan oo kaarkaysiin anaga noo sheegayna afar guri aa gubatay waye maxaa ka jira dharkii ciidda ku ciidi lahay ilmaha iyo afurkiiba ay gubteen ha wixii aan raashinkii yaaba yaal boo bislaado waa kaasa kaamirada hadda ku duuba hadda arkaysiin raashinkii oo bislaaday oo gubtay maacuunteena wixii oo dhan oo gubteen oo ku ahna alaabti oo dhan hadda indhiina ku arkaysiin mid mid ay idin tusaynaa waye maxaa codsaday wixii ilaahay noo qoray inaan helno shan waa furaha 85 sodon iyo lix eber walaalayaal waad aragtaan musiibada meesha ka dhacday oo dadka walaalihiina ku dhacday saddex guri ama afar guri ayaa meesha ku basbeeshay siiba saddex guri dadkii deganaa waxba uguma baxeen waad artaan wiilkan shaarkaas iyo suraalka uu xidhan yahay uga baxay dadka muslimiinta waxaa loogu talagalay inay iscaawiyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih waxaa la rabaa walaalayaal deris iyo muslimiinba inaan u gurmino waxay maanta ku afuri laabi rabadan baa la joogaa wax agaba uga baxay ma jirto haba yaraatee garankaas iyo suraalkaas ay ka xiran yihiin iyo shaatigaas uu ka xiran wiilkaas marka dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah waxay maanta ku afuri lahaayeen bal xitaa wax kale iska daah waxay xitaa maanta ku afuri lahaayeen waa banaanka ka taagan yihiin waxaan rabnaa inaan u gurmanno si walaalnimo ah diinteenna ayna farayso waxa weeye dadka muslimiinta waxa weeye waa ka cudum waaxid waay hal far keliya waay hadday dhibaato soo gaadhay jirka inta kale fartaas caawa dhan weyn la soo jeedayaa qoysaska ku hanti beeled dabka ayaa waxaa u soo gurmaday mawaadi Soomaaliyeed kaas oo soo gaarsiiyay lacag dhan $200 si ay dabka ugu shitaan waxaana ku wareejiyay gudoomiyaha waaxda liiqato ee degmada kaxda ee gobolka Banaadir iyadoona markaasi uu faahfaahinkii bixiyay dabkaasi sidoo kalena ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee kale inay markaasi dadka ay gurmad soo gaarsiiyaan assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat aad aad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay waxaan u mahadcelinaynaa walaashan Xaliimo Yarey oo gurmadkii koowaad ee soo gaarsiisay qoysaskii maanta masiibada qabsatay ajir xasan Allah ka siiyay waxaan soo iibtay $200 ku wareejisay familadii ka gubtay guryaha waxaan mahadsantahay Xaliim soo dhawow waa u duceynaynaa duca waa awoodnaa hadda kale wax kale aan u qaban karno malahan $200 wiil samafala oo la yiraahdo Cabdalla Samafale ii soo wakiishay isla markii uu arkay waa mahadsantihiin idinkana qeyr Allah idin siiyo annagana kama fogin jiiraanka nahay saas darteed aan ugu soo gurmanay dadkaana gurmad weyn ay u baahan yihiin guri ma haystaan raashin ma haystaan waa maalin ramadaan dharkii ciidoo ilmaha xataa waa ugu gubtay dadkaas loo soo gurmaday insha allah shalay ayay ahayd markii dab xoogan oo geysay khasaare hantideed oo ka kacay suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho taasoo hanti fara badan oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ku baabi'een Cabdiqaari Jakarta Risaala TV degmada Kaxda